xildhibaanada golaha shacabka howlwadeenada marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib marka hore waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii shalay halkan ka bixiyey raalligelinta oo gartay qaladaadkii ka dhacay meeshan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa muhiim arrintaas in lasoo sheeka qaado waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaan cumar balash si gaaran ugu mahadcelinayaa waxaa kaloon ammaanahayaa xildhibaanada golaha shacabka inta u badan oo kuraastooda fadhiso ka kicin in hadal halkan ay u imaanayaan moogi aad iyo aad baan leeyahay waad sharfantihiin hadal inay u soo istaagaan halkan mooyaane ma soo istaagaan xildhibaanadaas waxay ilaaliyaan xeerroosaadka waxay ilaaliyaan dastuurka waxay ilaaliyaan bini'aadamnimada waxay ilaaliyaan diinteena islaamka oo suuban xaqiiqa aad iyo aad baan xildhibaanadaas u ammaanayaa intaas markaa hore uga sii socdo waxaa inoo dhammaaday horta oo hadda kadib aan ka wada tanasulnay saan qiyaasaayo meeshaan waa indhihii soomaaliya aan hadda taaganahay caalamka oo dhan baa laga fiirsanayaa xildhibaan meeshaan soo istaaga qayliya miis fuula inta fuula waa naga dhammaataan u malaynayaa maanta naga xiranta taas horta taas waa taas waxaan rabaa marka inaan hoos u sii galo arrimaha socda xildhibaan saad u ogtihiinba waxaa aad loogu wareeray dastuurka iyo in laga shaqeeyo horta waqti badan baa dhuminay xaqiiqa halkan waxaa mooshin keenay 97 xildhibaan oo ka tirsan aqalka golaha shacabka iyo 17 aqalka sare waad ogtihiin mooshinkaas wuxuu ku saabsanaa wax ka beddelka qodobo dastuurka ka mid ah guddoonka way aqbaleen 13 February baa mooshinka hal la keenay waxaa guddi loo saaray 27 February guddi ka kooban 20 xubnood baa la saaray 10 aqalka saraa iyo 10 golaha shacabka guddigaas waad ogtihiin mahdi guuleed baa guddoomiye looga dhigay shaqo dheer buu soo qabtay dhammaan waxaa lagu saleeyey qodobadii ogolaanhaya guddiga waxaa lagu dhisay xeerroosaadka qodobkiisa 33-aad dhinaca kale waxaa lagu dhisay haddii alla kuusama ogol yahay qodobka 32-aad 132-aad dhammaan oo ogolaanhaya guddiyadaas in la magacaabo guddiyada ayadahaa guddiga ugu shaqeeyey warbixintii markii anu xibin baan ka ahaa warbixintii markaan soo gudbin rabno baa guddigii arrintiisu istaagtay yaa loo eersanayay arrintaas sidee u dhacday waxaa ka dhacday arrin aan runtii ku qaabsameyn baarlamaanka oo runtii annagana markii waxaa la yidhahay arrintii guddigii dastuurka ha lagu wareejiyo qodobadan waa laisku soo qaadi doonaa waa laisku keeni doonaa waa aqbalnatay ayadahaydna runtii arrintaas waxaa ka soo wareegtay hal sano ogow waxaa la diiday halkaasna waa February 2023 magacaabiddii haddana February aan marayna waqtigaas wuu dhumay golaha shacabkaana qaadanaya mas-uuliyaddaas iyo aqalka sare labadaba way qaadanayaan waqtigaas halka saraa oo dhumay hadda waxaa loo baahan yahay marka in arrinta iyadaheed aan kabno loo istaago inaan ka shaqayno dastuurka waxaan si gaara ula hadlayaa guddiga madax bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka labadaba sharci haddii laga shaqaynayo yaa keena horta oo daba orda guddiga loo diray guddiga dastuurka ha soo dedejiyeeno howlaha iyo shaqada loo igmaday xildhibaanada anugu waaba sheegay 94% diyaar waxay u yihiin inay barnaamijkan ay fuliyaan waxaa kaloon meeshaba ku jirin shaqadaan inagaa leh anu hadalkaas meesha kumaba jiraan leeyahay
shaqadan waxa iska leh labada aqal aqalka sare iyo golaha shacabka iska leh cid kale oo shaqo kula ma jirto fulinteedana inaga leh wax ka bedelkeeda inaga leh cid kale oo shaqo kula ma jirto qof walba halkaanana looga doodaya hadii la yiraahdo hadii wax laga bedelahayo iyo hadii wax lagu darayo marka waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa waqti intii hore dhumay ha ahaato maalintii arrintan la soo qaaday waa lagu tuntaan dhihi karaa xildhibaanadii 97 iyo 17 aqalka sare 114 ka tirsan weeye xildhibaanadii baarlamaankii 11aad bay ahaayeen runtii way dadaaleen ayaga xilli fiicanna way ahayd haddana waaba dhammaan lahaa dastuur haddii xilligaas la howlgeli lahaa marka shaqada guddiga lehna ha qabto annaga golaha shacabkana diyaar baan u nahay waxaan mar labaad leeyahay golaha shacabka shaqo fiican baad qabateen waddankaana waad u halganteen shuruucdii ugu badnaa baad ansixiseen oo lagu dhiiran waayey intaa hadda aan joognayna cunaqabateyntii waa la qaaday deyntii waa la cafiyey waxaan ku biirnay bariga afrika haddana wax kalean rajaynaynaa insha allah dastuurka qoladii dhammaystiri lahayd inaan noqonaa nalooga fadhiya haddii alla yidhaahdo aad iyo aad baad